culimada oqaasha iyo waxgaradka deegaanka hurufadhi ee gobolka cayn ayaa si weyn ugu mahadceliyey gabadh muxsinada oo masaajidka hurufadhi dhigtay qayb ka mid a marmarkii masaajidka loogu talagalay, iyadoo culimmadu iyo waxgaradku ay sheegeen in masaajidkan qayb ka mid a marmarkii uu dhiman yahay iyo weliba safiitada in la dhigo islamarkaana baahi weyn loo qabo. waxaa halka si weyn loogu mahadceliyey Xaliima Nuur Cali oo iyadu gabadha muxsanada kasoo qaatay lacagtaasi, gabadhaas oo xanuunsan islamarkaana halkan loogu duceeyey. sidoo kale waxaa fariin loo diray guud ahaan dadka Islaamka meel kasta oo ay joogaan inay kasoo qayb galaan dhammaystirka masaajidka deegaanka Hurufadhi. Ilaahay fadligii maanta masaajidkii qayb ka mid a waxaanu dhignay marmarkii, sidaad ku aragtaan shaqaalihii oo halkan jooga oo aanu kasoo qaadnay buu hoodle oo laba cisho halkan ka shaqaynayey, marmarkan masaajidkii qayb ka mid aanu dhignay 70 mitir baanu dhignay oo marmar ah, waxaa u dhiman 70 kale oo marmar ah. Lacagta marmarka lagu dhigay waxaa soo baxsatay gabadh muxsanada oo joogta waddanka Mareykanka oo diiday magaceeda in la sheego, waxayna lacagtaas dhammay $800 oo loogu talagalay in masaajidka ay gasho. Lacagta waxaana soo gaarsiisay Xaliima Nuur Cali oo ah gabadh muxsanad ah oo khayr qabta oo masaajidka iyadu dhistay si weyna uga qayb qaadatay ilaa kharasiyo. sidoo kale halkan waxaan uga mahadcelinaynaa hooyo Soomaaliyeed oo hooyo Khadiija oo Xaliima Nuur hooyadeed ah, khayr bay qabtay iyana masaajidka waxba uga qayb qaadatay, way mahadsan tahay. gabadha muxsanada ah ee masaajidkan marmarka qaybtan dhigtay maanta aynu masaajidkii qurxisay, Allaha qurxiya gurigeeda, waa gabadh xanuunsanaysa, culimmada iyo odayaasha iyo guddida u duceynaysa. gabadha xanuunsanaysa ilaahay waxaan uga baranaynaa waxaan ka dulqaado ilaahay inuu caafiyo aan uga baranaynaa. masaajidkii waad qurxisay ee ilaahay waxaan kaaga baranaynaa gurigaaga jannada ilaahay inuu qurxiyo, ilaahay gurigaaga jannada ha qurxiyo. masaajidkii waxa uu hadhay 70 mitir oo marmar u hadhay, waxaa sidoo kale u hadhay masaajidku iminka baahi weyn u qabaa safiitadii, oo masaajidku waa balaa safiito, deyrkiiba u baahan yahay masaajidku waa balaa deyr. marka waxyaabahaas dhan baa hadda masaajidka ka maqan. alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. amaa bacdu, waxaanu joognaa masaajidka Hurufadhi oo in door soconayay. waxaan nahay odayaasha Hurufadhi ee guddida ah ee howlaha masaajidada iyo kuwa kaleba u xilsaaran. waxaanu u ducaynaynaa gabadha marmarka dhigtay ee 70 mitir dhigtay ee xanuunsanaysa, ilaahay inuu caafimaad siiyo, cudurka ka qaado. waa u ducaynaynaa caafimaad ilaahay inuu siiyo. ilaah baanu u weydiinaynaa aakhirana waxaanu ilaahay u weydiinaynaa jannadii, adduunkana waxaanu ilaahay u weydiinaynaa labada daaroodba, ta adduunka iyo ta aakhiru waa laba daarood labadaba, inaan ilaahay midna ku cidhiiriyin, cadaabkana ilaahay ku xoreeyo, caafimaadna alla siiyo gabadhaasaasaanu ugu ducaynaynaa. waxaanu kaloo ka hadlaynaa masaajidka Xaliima Nuur oo soo ka soo qaaday lacagta masaajidka u soo dhiibtay, iyadana sidoo kale iyadana in ilaahay dembigeedana dhaafo iyo kii waadkeedba, caafimaadna alla siiyo, cadaabtana alla ka nabadgeliyaamiyana ugu ducaynaynaa. aamiin u dhaha sal calaa sayidina muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam. waxaanu idiin sheegaynaa haddaanu nahay degmada Hurufadhi guddida odayaasha macalimiinta Cali ee wariyaha Cali, waxaanu idiin sheegaynaa masaajidka Hurufadhi ee qabyada ahaa horena u ahaa imkana u ah wixii la soo gaarayna inaan wax ku qabanay, wixii dambe aan sugaynana dadka muslimiinta ah inay noogu soo deeqaan masaajidka nin waliba aakhiradii adduunkiisa u shaqaysto. taasaanu codsanaynaa. mid kale, gabdhaha kasoo qayb galay masaajidka, gabadhaan magaceeda qarisay, waxaanu ilaahay uga rajaynaynaa rabbiga qaadirka qufraxiinka ah aakhirana waxay doonaysaa inaa la siiyo adduunka intay joogtana caafimaad caafimaad alla siiyo, cisiga sharafa ay ku noolaato. waa xanuunsanaysa xanuunka in ilaahay ka kor qaado. yaanu ugu ducaynaynaa xanuunka inaa aamiinna u dhaha Xaliima Nuur aamiin, waa ilaahay inuu ka kor qaado. Xaliima Nuur waa usoo ka soo adeegtay lacagta iyo wixii ka usoo adeega masaajidkaba, ilaahay waxaan u maraynaa aakhirana in cadaabti alla ka xoreeyo, adduunkana inay wanaag iyo sharaf ku waaraan, caafimaad sare cala alla siiyo. Muxamedu calaa aalihi wasaxbihi wasalim. dadka masaajidka soo taageeraya mid hore iyo mid dambaba dembigiisa alla ha dhaafo, ka dambe ee u deeqi doonana isagana dembigiisa ilaahay inuu dhaafaanu ilaahay u weydiinayo. aamiin baan ku leeyahay. aamiin. waxaa kaloo intaa raaca
مساجدك واسدح دلال دلال لو أن جد من يلعب دلال لو ينوف يعني لو لقط كذا وبيد مكان مغضة وبيد لا هذا مغضوي خلحن يو شرف إن دورة أقول من إن دورة وحاكم ميدا مرمركا رجيه رب الشيء أكل بدن بركي إيه ديركي داردها إيه ملعامد وحكد من يهي الدورة سفيتويكي هورتا ديساقو لقد دمان ما يهوش سوا وحبدا شيئا سلوم عتادك يوا انت والسلام عليكم ورحمة الله أنا رحيم waxaan u duceynaynaa gabdhaha masaajidkan soo dhisay hor iyo dibba aad iyo aad baan ugu duceynaynaa gabadha magaceeda qarisay ee khayr ka qabta ee xanuunsanaysa waa u duceynaa ilaahay waxaan uga baryayna masaajid guriga ilaahay bay dhistay in muraadadeedu Alla dhiso caafimaad baan ilaahay uga baryayna amiin caafimaad baan ilaahay uga baryayna waxaan kale u duceynaynaa Berlin. سفيتني انت مركل لقاعدو ديركي يوم العامد دي نوي هده